لكن برارتا وغورينتي أمبوغاديو أوليبا ديري جليو إن حلبانا دو كاقيب غاتانا جندها مانتين هوريا لك دوديستيسا وحرما سياسة دي غوامدا مسيري غاية دالك إنكستوي بلادين يهين دوضا غارانا نو كاقبو وحان ديري جلني حلبانا دينا يركتي دودا ايكا ديبتان وحمد الدير لغسو غاية بارلباك كوية توبناد een ayay tahay arrimahan oo kale doodaha in laga in doodo wax koola oo bulshadu inaga faa'iideysato in la keeno hadii se maanta la keenay waa la mahdii inkastoo isleeyahay waxba kalifay waxa kalifayna kulli dooda ay ka soo dhaxbixi doonaan hadii la yiraado waxay iga tala waayeela in doodu sideedaba ay ku qorxoon tahay inay ku saleysnaato sharci iyo nidaamka xeer hoosaadku ku dhisan yahay kana baxsan أفلقاديني عادفت آن لو آيادين سيدا درتيد وحن سوچه دين اينا نسكو حتران نفكر ردك لدوان احل بانا دا قلوه كل باقي قبان حدان هدل كيغ بدين ما يهان سوكو بو حن تابان ايا دور شاي ان اوودها دستور كسيه قولها شعبك قولها ودا تشيغ غران ودا شقين تا دولد دا دحي دولد دا حبناكا ايه تايدا بارلمانك saddexda afartaashay baan rabaa balan aan isiraad dul taago aan eego halkaynu kala joogno ama sida dastuurku wuxuu ina siinayo inoo qeexayo sida dastuurku inoo qeexay gunaad qodobka 63aad iyo qodobka 69aad waxa xubnaha xubnaha golaha shacabku leeyeen saddex hadaf oo aad u ballaaran gundhigna uu ah dawlad wanaaga iyo dhisida aasaaska laamaha dawladda saddexda shay oo aan siixinta xeerarka dawladdu inoo keentay urinta sharciyada aynu inagu xaq u leenahay iyo kor joogteynta waxa kale oo abuu dheerada inoo siiyay wax ka beddelka dastuurka siyaasadda marka aad eegto ajendaha meesha ku qoran siyaasadda sideedaba u malayn maayo inay tahay shaqo u taala golaha shacabka sida ku cad qodobka 99aad farqadiisa koobaad dejinta siyaasadda guud ee xukuumadda iyo dhaqangalkeedaba waxa iska leh xukuumadda federaalka Soomaaliyeed waxaana gadwadeen inoogu ah ra'iisul wasaaraha iyo golahiisa wasiirada hadii la leeyahay waa ku fayl garoobeen waa inaan kula xisaabtanaa iyaga laakiin siyaasad ka soo unkantay golaha shacabka ma aaminsani inay tahay waxaynu inagu sharciyan aynu u leenahay si la mid ah dastuurku wuxuu qeexay awoodaha dawladda federaalka iyo dawlad goboleedyada sida ku cad qodobka 52aad qodobka 53aad qodobka 54aad ee dastuurka oo dhammaantood bajihaynaya wada xaajoodka qodobada laga wada hadlayo iyo sida loola wada hadlayo awoodaha dawladda federaalku leedahay awoodaha dawlad goboleedyadu leedahay dastuurka ma la raacaa mise qolaha awood aanay xaq u lahayn sharciyan u lahayn urursatay waa su'aal jawaabteedu looga baahan yahay loogana fadhiyo baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed inuu isagu noqdo ilaaliyaha dastuurka ee jamhuuriyadda federaalka Soomaaliyeed sidoo kale awoodaha dastuurku ina siiyay waxa ee baarlamaanka waxa ka mid ah inuu soo saaro qaraarro wax ku ool ah oo wax ka bedeli kara ama go'aamo kama dambeysa oo u baahan inay dawladdu ku dhaqanto haddaan taariikhda dib u milicsano qaraarro badan ayaa baarlamaanadii inaga horeeyay ay soo saareen haba ugu badnaado baarlamaankii 9aad qaraarradu soo saaray dhammaan qaraarradaas aan idiin soo sheegay wax ka fulay ma jiraan marka laga reebo hal qaraar oo soo saaray baarlamaankii 9aad kaasoo ahaa in xildhibaanada laga jaro $100 gunnada kaasa ka fulay intii kale hal xabo kama aysan fulin waa xaqiiqada meesha taal qaraarada baarlamaanka 9aad soo saaray waxa ka mid ahaa qaraarkii soo baxay 16-kii September 2015 ee lagu aasaasay golaha wada tashiga qaran waa meeshaan u jeedo inay sharciyad tahay golaha wada tashiga qaran iyo inaanu ahayn aasaaskaasi wuxuu ku koobnaa haddaad u fiirsato firqadiisa koobaad marxalad yar oo doorasho la isku haystay lagaga gudbayay oo ku eegayd August 2016 ayuu horta sidiisaba ku koobnaa ma ahayn qaraar daba oo sii soo socday intaa wixii ka dambeeya ama loo cusboonaysiiyey ma ahayn
قدب كيس اللبات قدي ده مدرشة وتشجع كقريب جليسة ويكبر نيد أنت إمك مدرشة وتشجع قرن سكوش أكتر وحكتر سنة ابنها برلمان كقول الشعب كا وحكتر سنة الرد السياسة ده أبابلن وحكتر سنة باش عالم كا وحكتر سنة ابنها قبل كبنادر هيران يشبه لذا ده أول مرة كاهر شبه لهم معي سنة سما سنين و 2015 بينو كاد لنا وحكم إذا حبنا كتر سن حكومة فدرالكا وحكم إذا حبنا كتر سن دولة قبل هذا لما أنت ذو حيان بعد وين بيل حيان مدرسة وتشجع قرن اللغة أساسي أن هذا بس سؤال شيء اسمه الدين تنبضن قلها وتشجع قرن ما تشرع ما هي مش شرعية كل سن كويشن كمرك وحوي أنصر كوحوي ما هي مش شرعية كل سن سيدا درتين وحلا يسكت قابلي xeer jajab layskana ayay waxaan sharci ku saleysnayn inuu dhaqan gal noqdo yeesha awoodi aan jihaynaysay ama aan ku dhisnayn sharciyad noqdo hagaha siyaasada iyo jaangooyaha arrimaha masiiriga ee dalka waxaan ku dhaliilayaa oo amaan aasaas uga dhigayaa inuu golaha wada tashiga qaran si jiro dhowr caqabadood وأنا أقول لك أن هذا المشروع الذي يحصل على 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 المشروع markii xeerosaadkii la ixtiraamay waayay golahiina isu bedelay xarig goolo leeyahay 150 ba maalin kasta jooga halka tirada xildhibaanadu ay tahay 275 markii tala kasta oo la keenay lagu dhaqmay waayay markii wada fadhiga labada gole xeerosaad yaro miskiina loo sameey waayay markii xeerka anshaxay gudiga adeega baarlamaanka la dhisi waayay markii xildhibaanadu qaadan waayeen doorkii dastuurka uu jeheeyay markii wasiir lala xisaabtamayo beel ahaan loo difaacay lagana tagay qarnimadii iyo masuuliyadii leenoo igmaday hadaynu nahay xildhibaano markii kalsoonidii shacabka aan luminay qaadanana taytalkii baarlamaanka ugu tayada xumaa ee soo mara Soomaaliya mooshin kasto la keenay la diiday inkastoo intaas oo isbar kan waxay sababtay in awoodi baarlamaanka meelo kale laga maamulo go'aamada masiirga ahana la badan oo wax ku ool ah xil dibanada iyo gudoonkuba ay isweydiyaan baarlamaan cusub baan yegleelina mise wasidiisi ma habdhaqankii xil dibanada iyo gudoonka ayaa isbedelaya ma masuuliyadii ayaan hadda xasuusanay oo aan baadi goobayna xageen uga guureyna guuldarada ku soo yeetay baarlamaanka 12aad ee shaqadii loo eegmaday مدرسة تشيكا قرن أي إيدو كتاي غروذي غبا غبادي وحام كسو غبا غبين ياتي حيرو تريي دودان إلا هاي هون حريستي لباتادو إنتي سودو ويدي سودو بعانيسو لما ديال سنه وين الدبو درين تاي عراكتي هان مدل بس نوضا أيام بارلمان كسو دحفديني وان شعلان لهاي وحسكب دل هب مامل كدقن اي قدون كي يحل لبانادو اي كبرا روغان مسؤوليه سارن ee loo baahan yahay inay gutaan xuunsha lagu yiri goormaad wax dareenta waxay tiri marka dhagax igu dhaco mid kalena igu soo socdo tukale yiri goormaad wax dareenta wuxuu yiri markay laba nin iseegan ilaahay hayna siiyo dareenka tukaha aamiin dhaha wabillahi tawfiq